بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان بأمد الصوماليات سلام شرف قيمين يقدرين أي كل أنت قدومه برنامج كأني مرتي يوم ما أنا كسو قدبنا إياه ما أنت وحنا رئيسين إياه ومرتدة وحنا رئيسين إياه ما هذا مع هذا هوري تمن مع هذا بعدين شيء tobankii mahmaahood mid ka mida ayaan kuli soo garta inaan yahay laki aad baan u salaamayaa ayaa garatay mahmaadaas waxay ahayd bahaybaha ma dhaxasho taasoo macnaheedu uu yahay haddii oday uu laba xaas leeyahay oo mid waliba xoolo gaara ay leedahay oo islaanta xoolaha mid kasta ay leedahay oo islaantii mid ay dhimato xoolihii waxaa dhexlaya carruurtii ay dhashay qura laakiin haddii aabuhu dhinto carruurta labada bahood bay dhexlayaan carruurtii aabahood baa wada dhalay laakiin bahaybaha ma dhacasho waxa weeyaan labada dumar la wada qabo xoolaha gaarka ay leedahay qofka dumara iyadun bay carruurteeda inbaa dhexlaya cid kale dhexli mayso taasay ahayd lakii hambaliyaan leeyahay halkaa hambaliya bogaadin guddoomi إن شاء الله مركن نتطور قاعدين نسيس عنا قفك السؤال عنه عاسك سو جوابه هدية بنسين دولنا هدي إيه بيلاد الكمو وفار مثل channel وكذا وتان فار مثل لفتيس مهما لكم بنابي ياي مهما لباري أي مهما هذول هاي هلي يا لباري سدح لي أفر لي شن لي مركا مهما شن لي بان يدين ترنيه مهما شن لي ayaan idin sheegay maamadaas wuxuu cunaysaa labo way isqaadaa labo way isu dhimataa labo way isdhexashaa labo way isa sugtaa labo way isu oydaa labo way isqaadaayo haddii gacantana ku jabto takalaa qaadaysa labana way isi sugtaayo waa labada lugood marka taa qaadid way sugaysaa tii kale haddana qaadaysa way sugaysaa taasaad qaadaysa way sugaysaa takalaad qaadaysa way sugaysaa oo labada lugoodna way isi sugaan labana way isu dhimataayo waa labada lugood oo lama arag qof leedhe qul wax ka maqla haddii mid ay dheg beeshid takalna waad beelaysaa labana way soo oydaayo waa labada indhood oo haddii tan wax ku dhacaan takala ooyeysaa labana way isu dhexashaayo waa labada keliyood oo haddii midku fadhiisato takalaa shaqeynaysa waa taas waxay ahayd mahmahdii shan leyda ahayd waxaa jirtoo kale mahmaa kale oo saddexan ah saddex baa u daran tolki lculu taranti habaar tamootidi maqashay waa tolki lculu o tol qofka waxaa u ah dadka dew ka dhashay qaraabada saaxiibka dadkay wada shaqeeyaan dariska waa tol waa dadka isku tolantihiin yani qasab can yani isku tolanti kelmada tol dadka qaar baa qalad ka fahmay waa dad ay isku qasbantihiin yani haddaa istishaani hadda marka dadka kugu xeeran ee tolkaa ah ama ehel ha noqdaan oo xagga nasabadda ha noqoto ama xagga ha noqoto maxaa hooyada iyo iska nasabadii wan ha noqoto ama ha noqoto xaggan saaxiibka ama ha noqoto xaggan jaarka ama ha noqoto xaggan dadaa wada shaqaysaan dadka noocaas haddaad la colowdid adduunka waxa ugu daran tolki la colow waxaa kale ugu daran taranti habaar maaragtay dumar yidhahda ama rag yidhahda carruurtooda habaare in kaari kugu dhacday ilahay waxaa kugu sameeyey qalladii kugu dhacday ubadka waa loo duceeyaa ilaahay soo hanuuni ilaahay soo hadee liibaana iyo kebaan mid yar baan ku uri adeer intuu waxay keenay liibaan
markaasuu amnat liibaan liibaan aronika kona she wuxuu yaqaanaa inan kaloo liibaan liibaan lama yahda ay maxamed kulaa anaga lama yidhaahdo liibaan kelmadda liibaan hooyadii baan ku yiri maxaad inanka liibaan weli kama daran miyaad u ducaynba isagoo kan kelmaddii liibaan garan waayba markaan ku yiri adeer liibaan no amnat liibaan ay maxamed liibaan aron kona wuxuu yaqaana mid yaro kalo liibaan la yahdo anugu liibaan ma liibaan xaaw doonay buy aniga waan u ducaynayay oo liibaan soo horta maaha marka ubadka waa loo duceeyaa haddaad aragtid qof ubadkiisa habaaraya waa qumay ama waa qumayo waxaana la yidhi oo diinteenu sheegaysa ha habaarina naftiina iyo maalkiina iyo ubadkiina waa intaasoo la kulantaan saacatul ijaaba mar ilaahay wax aqbalayo waa intaasoo la kulantaan oo ay kaasina wuxuu ahaa taranti habaar tamootidii maqashay qof dhintay qof wax ka sheegay ayaa adduunka ugu daran waa tamooti war tamootida iska daaya war tamootida iska daaya taasuna waa taa weyaan wayla socota maan marnaya inagoo barnaamijkeeni maamaha kusii soconna waxaa halkan aynu kale kusoo gudbinaynaa maamaha kaloo kuwii caadiga ahaa barti yaqaan bari uma korodho qofka hadduu gurigun iska joogo ama aag joogo ama deegaan iska joogo oo aanu xaggaana aadin wax usoo kordhayaa ma jirto intiin buu yaqaana laakiin qofka hadduu socsocdo o dhoofo oo wadama soo maro soomaalida haddana wax ku maamadaa nimaan dhul marini dhaayala labada mahmuumood isku mid haddaan dhul soo marin oo dad soo arag waa dhaayalaade waxba garan maysid jahayl baad laakiin haddaad waddan kala tagtid ama dhul kala tagtid ama deegaan kala tagtid waxa kalaa kuu soo baxaya dad aqoon aad ugu tegaysaa dad aan aqoon lahayn baad ugu tegaysaa dad duntid ilaa haddaad soo aragtid dad aqoon leh waxbaad kasoo baranaysaa dad aan aqoon lahayn tagtidna adaa wax baraya inta waa faa'iido oo waxaad soo ogaanaysaa inaad alxamdulilah tahay oo adigo wax taqaanid baad soo ogaanaysaa oo ummaddaadi baad umahadnaqaysa marka waxa weeyaan laba mahmadood isku mid waxa weeyaan nimaan dhul marini dhaayala iyo barti yaqaan bari uma korodho maamaa kalaa jirta oo iyaduna lamida cunaysaa nin baa waxaa dhacday sheeka nin baa xoola wuxuu kalaa ri keliya ridii oo irmaan baa waxarti baa jaqday islaantii baa arko dilaysa gaw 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 naa waxarti maxaad ku dilaysa way jaqday oo wayna qadisa naanin waxari qadisa awal buu qadi lahaaye iska daa waxarti wy nin waxari qadisa awal buu qadi lahaa iska daa marka waxaa looga jeedaa dad yahow haddii yacni shimbiri cad kaala cararto ama bisida cad kaala cararto ama tuug mare kaala cararo waa la baanayey waa la baayey noolamayne dhimanaye waxayga waa lala cararay ama tuug wax kaa xado ama wax kaa lumaan ha iska baroorane oo ha noqonin dee qofka irsaaqadiisi iyo adduunka olama intaa ay ku koobnad ha noqonin yani samir baa lagu leeyay muhiimaddu waa samir weeye may fahantay mahamaaheeni iyo murteeni ma badinayno waxa aan halkan idinka soo jeedinayaa maama odhanaysa oo idinku ina soo garataan caruuri kub daala ma lehe kuba gaajoota ayay leedahay soo sheegataa waa idin fuduudiyey weliba waxaan kale halkan kusoo gudbinayaa qaybtii murtida oo ahayd waa sheeko cajiiba oo ku saabsan nin la yidhaahdo magan gaabo ama magan la odhan jiray magan gaabana mar dambaan ku maqlay oo ku noolaa qarniyo hore 300 sano hortood nawaaxiga qoraxay loo yaqaano qabri dahre ku ogogo leh ee iminka waddanka loo yaqaano si loo yaqaano Soomaali galbeed ama dowladda Soomaalida ama Ogaden loo yaqaano ayuu ku noolaa ee kulaalaya isla waddankaas qaybaha kamid ah la yiraahdo Kasifiria
waxa magan gaabo uu ahaa nin buu ahaa deeqsiya oo ari yar leh oo marba qofkii usoo hoyda u qala oo deeqsiya oo iimaan badan uu ahaa magan gaabo magan dabeetana magan gaabo waxaa kala weheliyey intaas hal uu lahaa iyo awr uu ku guuro dabeetana ninka deeqsinimadiisii ayaa laga yaabay oo waxaa xantay dad badan oo yidhi ninkan xoolaha yar ee haddana deeqsiga ee dadka xoolaha qalqalaya nacasiisan ee culiska qalqalaya nacasiisana waa dhabcaaladii dhan ba isu sheegay markaa dhabcaalka xaasidnimo kama maqna waa walaalo dhabcaal iyo xaasid waayo wuxuu wixiisa u haysanayaa ummaddan u qurayn waa xaasid waa isku baax xaasidkii dhabcaal dhabcaaladiiba u heshiiyo ninkan hashaaquu leeyahay aan ka dillo oo saanu ka dillaa waa u tashadeen habeen barkii bay soo lugeeyeen geed dheer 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 oo gurigiisa agtahay fuureen war maganow ertanka yeer kuu dhawaaqayaanu nahay eetar ilaahay hortii hashaada u gawrac oo masaakiinta sii usoo baraaro inaa lilah wa inaa kii kale soo bacay war maganow ersanka yeer kuu dhawaaqay xagga ilaahay laga soo diray waanu nahay cirkii samaa baanu ka yeedhaynaa war hashaada qal oo ilaahay dartii u qal ilaahay xoolo ka badan buu ku siinayaa caruur fara badan buu ku siinayaa khayraad badan buu ku siinayaa ilaahay dartii hashaada u gawrac magan yab iyo amanka habeenkii labada kusoo noqday war maganow xalay baanu kula hadalnay oo cirsanka yeedh baanu nahay ee hashaada ilaahay dartii u gawraco masaakiinta baahan sii cajiib subaxdii uu soo fariistay mindida iisoo qabtaa soon gawracaya maxaa dhacay mee mahasha qura haa waa layla hadlay xalay habeen horba waa layla hadlay gawracaya ilaahay dartii masaakiinta lamansinaya nimankii qaynaya baa u yimi ila uga rawaadsanayeen isagoo lisanaya maxaad samaysa si hashii baan gawracayaayo xalay habeen horba waa layla hadlay markaasay ahayn annagaanu ahayn aan kugu ciyaaraynay ee hasha iska qalin wuxuu jaw idinkaba ilahay baa idinka yersiiyey hashina u gawrac iyagina waxuu ka siiyey masaakiintuna u qaybiyey ninkii waa cayr soo maaha hashi quraha ha iska gawrac waxaa wiil ka bacdi ayaa dhowr boqoloo halaad oo bilaasumada rimiga gela wuu suntadaa wanu sumad gelu yeeshaa sumad ya way sumad gelu yeesha iminka 3 dildilood iyo birqaab baa ka xaafadaydu leeyahy you know xaafad ya ereydii boos korkeyga 1 2 3 and egas markaas wey iyo baalkoo laga jiro markaas sumad baa geela uleeyahay geelashiinoo dhami qoys kasta iyo family walba oo soomaaliyeed sumad ba ku dhigtaa geela waa numbers waa box code yani si loo helo box code weyn haddii adaan aqoon waa bio box si loo helo geel aan sumad ba lahayn oo qurux adiyaabis geel adduunka baan lagu arag baa iswarka qabtay waar geela muxuu ka guuri geeli baa daba socdaa magan wuu daba socdaa geeli haddana uu ka guuri wuu daba socdaa markii dambe alay culamaa utimi ilahay baa ku siiyey waa arrintan waa arrin mucjisahe geela dhaqo wuu suntaday wuxuu noqday ninkii soomaali u geela badnaa ee ugu xoolaha badnaa dabeeto dadku maxay odhan jireen intaasoo caruur dhalay ciyaalkiisaba intaasoo ciyaala dhalay xoolihiisa suma yaqaanaan fardaha iyo lo-da iyo geela iyo adhiga iyo barwaaqada markaa dadka masaakiinta isaga daba guuri jira waxa lohan jiray alka magan degay dadka daba degay
waanu dabanaa war xaggaa degantihiin halka magaan degay dadka daba degay waanu dabanaa waa sidanoo kale halka yurub iyo america degeen dadkii usoo qaxay yani halka yurub iyo america ay degeen dadkii usoo qaxay ee ay siiyeen soo qaabileen dadkii kasoo qaxeen daba degay waanu dabanaa wey marka barnaamijkeenii murti iyo mahmaah halkaasuu nagu dhamaaday waana soo gaagaabiyey assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat sanadka cusubna barnaamijyo xiise leh ayaa daawan doontaan waana inoo maxay faarax murtile channel waa ka daawataan faarax murtile laftiisa we love you thank you very much